بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. أولا waxaan salaamay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xukuumadda cusub la doortay. Inta waxaan ku darayaa ummadda muslimiinta meel ka joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan dhageystay nin isku magacaabay danjire oo la yiraahdo Cabdikariin Cami. Cabdikariin Cami waxaan garan waayay caadi inuu yahay inaanu caadi ahayn. Reer dhan oo nationa oo la siman oo caaqil leh oo wadaad leh oo danjir leh buu inta kursi soo fariistay reere leeyihiin buu aflagaada soo geystay. wuxuu yidhi xildhibaanada Maxamuud Harti waa tahriibayaan. wuxuu yidhi ninka Jamaalaha waa la laalushay. Cabdixakiinow adiga waa sugnay horta waxaa qabatay waan ognahay in adigoo 70 madax la jira oo waliba reere caaqil ka soo jeeda waxaa ku hadasho wax adigana kuu sharafa maaha, waxa dadka u qalmaana maaha. waxaan maqli jiray mas baa abur dhala. sorry waa ka xumahay nationkiga ka timi waa xumaysay. hadalladaadii runtii markaan wax badan 2 goor dhageystay waxa ii soo baxay hadda ka hor ninuu yiri aad hadduu carrada kaaga dhaco ama siciidoodo nin caqlihi ma cuno oo waa aabadunka. hadalkaagu ma ahayn mid adiga aad ka hadashay mid lagu soo dhibay taariibta iyo waxaa sheegtana waa ogtahay adigu waxaa samaysay. marka dib iskula hor haddiina waxaanba ka codsanaynaa weliba waxaan leenahay garaadkaaga garaad Saleebaan baan u malayno garaadkaaga yahay dee hadduu naga kaa qabanayo annagu nalama aflagaadiyo dadkana ma aflagaadeyno. tol baan nahay, ummad wanaagsan baan nahay, dad la yaqaan baan nahay, ma nihin. Camayow sida ugu dhaqsaha badan waa inaad apology samaysaa, waa inaad TV-ga danjira oo ka taliya waxa xun oo dad isku dirka oo baaba aad ka soo hadasho waa inaad soo fadhiisata, waa inaad sheegto. haddii kale dee waxa dhacaya waxaynaan shaqo ku lahayn. inuu firdhiye dowladnimada ku guulaystay oo madax noqdana allihii subxaanahu wa tacaala baa qoray, annagaana siinay. laakiin inaad reer dhan xildhibaanadooda iyo dadkooda iyo shakhsiyadooda aflagaadayso I'm sorry man. saasaan ku leeyahay.